Cuthbert waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ku soo dhawaada podcast-igeena qaybtiisii 8-aad, waxaan diiradda ku saareynaa goortuu bilowday personal computer ama PC. Taariikhdu markay ahayd 1972, ayaa nin scientist ah oo magaciisa la yiraahdo Alan Key oo u shaqeynayay Zurich's Palo Alto Research Center oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano BARC, ayaa wuxuu bilaabay kacdoon oo ku abuurayo fikir ah in kombiyuutarada loo isticmaali karo si shakhsi ah, qof walbana oo gurigiisa dhigan karo kombiyuutar oo ugu magac daray personal computer ama PC. Fikirka wuxuu ku soo bandhigay shirweyne looga hadlo tiknoolajiyada oo lagu qabtay magaalada Boston ee waddanka Mareykanka 1972. Kombiyuutaradu waxay ahaayeen kuwa ku kooban gayiga shaqada oo keliya, oo halkii kombiyuutarba wuxuu dudun iyo baac le'ka armaajooyinka dharka la gashto kale, qiimihiisuna aad buu qaali u ahaa. Qof tanaada mooye qof walbaba iskama iibsan karin kombiyuutar xilligaas 70-meeyadii. Tan iyo goortii kombiyuutarku bilowday, waxaa horyaal ka ahayd shirkad Ameerikaan ah oo magaceeda markii la soo gaabsho loo yaqaano IBM, markii la dhammaystirana loo yaqaano International Business Machines IBM, oo hadda magaceeda loo beddelay Lenovo. IBM waxay horyaal ka ahayd kombiyuutarada ganacsiga lagu isticmaalo soo saaristooda oo loo aqoon jiray mainframe computers. Kombiyuutarada mainframe-ka ah midkooda ugu yar wuxuu la ekaay talaajad ama frinjiyeer oo kale. IBM ayadoo adeegsanaysa saameynta ay suuqa kombiyuutar soo saarista ku haysato, ayaa waxay qarash badan dul dhigtay sidii loo hirgelin lahaa fikirkii Alan Key oo ahay in personal computer la sameeyo, rayidkana looga gado qiimo qanciya. Shirkado waagaas bilaaw ahay, balse hadda baaxadoodu ballaaran tahay oo ay ka mid yihiin shirkadaha Intel iyo Motorola, ayaa waxaa loo xil saaray inay sameeyaan motherboard iyo CPU iyo memory. IBM-na waxay iska xil saartay inay ayadu soo saarto PC-ga wixii lagu kaydin lahaa daatadiisa, oo waagaa waxaa la isticmaali jiray cajalado u eg kuwa raadiyaha lagu isticmaalo si loo kaydiyo daatada. IBM waxay kaloo si gaar ah ugu diyaarisay PC-ga floppy disk oo ahay xilliga hab casriya oo daytada lagu kaydin karo. Floppy disk hadda waa laga baxay, waxaana beddelay USB flash drive. Ka gadaal markii IBM ay diyaarisay hardware-kii PC-ga lagu howlgelin lahaa, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo shirkado kale oo soo saara software-kii looga shaqeysiin lahaa hardware-ka PC-ga loo sameeyay. Shirkado badan oo bilaaw ahaa barigaas ayaa ku loolamay inay IBM ka iibshaan software looga shaqeysiin karo PC-ga IBM soo saartay. Shaqadaas qabashadeeda waxaa ku guuleystay Microsoft oo ahayd shirkad samaysa xilligaas software iska kooban oon wax weyn wali lagu qaban. Bill Gates oo ah mid ka mid ah labadii nin ee bilowday Microsoft ayaa arkay in PC-gu yahay ganacsi cusub oo baahi weyn buuxi kara. Microsoft waxay diyaarisay software loogu magac daray Document Operation System ama DOS markii la soo gaabsho, kadibna loo bedeli doono Windows oo ilaa iyo maanta jira. IBM waxay doonaysay in ay Microsoft ka iibiso DOS, balse Bill Gates oo ahay nin fiira dheer leh ayaa ku yiri IBM, iib maaha software-keenu ee waa kiro, shati ama license ayaan ku bixinaynaa isticmaalka software-kan. Dood dheer kadib, IBM way ogolaatay ayadoo isleh ganacsigan PC-gu wax horumara ma samayn doono ee Microsoft shatiga u ogolaaw. Kadib teed maxaa dhacay? 1981 ayaa waxaa soo baxay IBM PC 5051 loogu magac daray, oo ahay PC-gii ugu horeeyay ee suuqa si dhab ah looga soo dhaweeyo fiira gaar ah. Inkastoo ay jireen shirkado yaryar oo PC soo saaray muddadii u dhaxaysay 1974-81 sida Apple Computers, balse suuqa kala iibsiga kombiyuutarka lagama soo dhaweyn, ayadoo loo malaynayo in IBM ay lug ku lahayd suuqa saarista shirkadahaas ayadoo adeegsanaysa siyaasado iyo saameyn ay ku leedahay suuqa. Shaqaalihii shirkadahaasna qaarna way kala dirtay, qaarna mushaaradii la siinayay ay u kordhisay, waxayna ku soo biireen IBM. PC-gu markuu soo baxay wuxuu ku bilowday qiimo ah $5,000 oo marka la fiiriyo bilowgii 80-meeyadii waa lacag badan, balse qofkii awooda oo iibsan karay IBM PC-geeda wata Microsoft DOS. 1986 ayaa waxay Microsoft soo saartay Windows, isla markaana waxay suuqa soo gelisay shirkado yaryar oo ay ka mid yihiin HP oo loo yaqaan Hewlett Packard iyo Compaq iyo Dell oo bilaabay wiil yaro dhalinyaro waagaas ahay oo magaciisa la yiraahdo Michael Dell, oo ahay arday jaamacadeed oo ka faa'iideystay fikirka ay wado Microsoft.
oo soo saaray kombiyuutarro ay gada karaan ardada jaamacadaha jooga. Tilaabadaas ay qaaday Microsoft aad bay uga cadhootay IBM ayadoo doonaysay inay suuqa PC-ga ayadu maamusho. Kadib teed maxaa dhacay? IBM way isdhigatay. PC soo saaristiisa maal badan ma gelin. Waxay ku mashquushay siday u soo saari lahayd software la loolanta Microsoft Windows. Balse dhammaadkii 80-meeyadii ayaa caalamka waxaa qabsaday Microsoft Windows Operation System. Shirkad aan horay u soo magac dhabay oo la yidhaahdo Compaq ayaa waxay suuqa soo gelisay fikir cusub oo la yidhaahdo laptop PC oo ah kombiyuutar meel walba loo qaadan karo oo ay aad u soo dhaweeyeen ardayda jaamacaduhu aadna loo gatay. Waa dhaqanka ganacsigee shirkadihii kale oo PC-ga sameynayay ayaa ayakuna ku tilaabsaday inay laptop ku daraan ganacsigooda. 1995 ayaa Microsoft waxay soo saartay Windows 95 oo ahay Windows aad loo soo casriyeeyay, internetka lagu geli karo, gaymam lagu cayaari karo, lahayna wax loo yaqaano ku cusba adduunka oo la yidhaahdo Graphical User Interface. Fiira gaara, shirkada hore u soo sameeyay way jiraan Graphical User Interface balse kuma aysan guuleysan suuq keenista. Microsoft Graphical User Interface-keeda waxaa aad u soo dhaweeyay qof walba ee kombiyuutar isticmaali jiray. GUI-gaasu wuxuu la mid yahay Windows-ka maanta jira. GUI waa PC-ga desktop-kiisa iyo star button-kiisa iyo mouse-ka aad meermeerinayso desktop-ka PC-gaaga oo la isku duubay ayaa waxaa loo yaqaanaa GUI, Graphical User Interface, oo waxaa laga soo baxay DOS oo ku salaysnaa CLI, Command Line Interface, oo ah farcad ee shaashad madowba ku dul qoran. Markaana ka doonaysa adugu inaad fariimahaad u baahantahay inta farto ay ku fuliso waxaad ka dalbatay, aadna runtii ugu adkaay dadka inay fahmaan ama isticmaalaan. Fiira gaar ah haddaad doonayso faahfaahin dheeraada ee ku saabsan aasaaska kombiyuutarka iyo sida loo isticmaalo GUI iyo desktopka, waxaad iibsan kartaa koorso ka mid ah koorsooyinka ka baxa macxadka Hurbad Institute of Technology oo magaceeda la yiraahdo Introduction to Computer Basics. Intaas baan ku soo koobayaa, yaana sii badine. Mudanayaal iyo marwooyin, waad ku mahadsan tihiin dhagaysigiina. Hurbad, ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta. Nagala soco baraha bulshada aan ku leenahay YouTube-ka, yaan laga hor daawan Facebook-ga, fariin noogu reeb LinkedIn-ka, nagala soco Twitter-kana ku tixnaaw, Instagram-ka naga indhe www.hurbad.com.